waxaan isugu nimid maanta halkan isugu yimid guddiga qabanqaabada ama abaabulka banaanbaxa nabadeed ee lagu ballamay inaan ka dhigno magaalada Muqdisho lixda bisha Maarso oo ku aadan maalinta sabtida ah ee soo socota ama maalin keliya ay naga xigto haddii eebeedmo. Banaanbaxan sida aad la socotaan waxaa qabanqaabinaya ama dhigaya oo aan rabaa inaan caddeeyo runtii midowga murashaxiinta u taagan madaxtinimada ama xafiiska ugu sarreeya dalkan u taagan iyo taageerayaashooda ayaa dhigaya iyagaana qabanqaabinaya iyagaana abaabulaya in la idin qaldan ma ahan, in dadkuna la qaldan ma ahan. Kadib markii ay la soo gudboonaatay xaalad hubanti la'aana oo dalkooda la geliyey dowladdii waqtigeeda dhammaaday iyo hoggaankeeda ay geliyeen ayay ka dhiidhinayaan, taasay maragta u taagan yihiin iyagaana qabanqaabinaya. Kaalinta laga rabo dowladda ama xukuumadda ama hay-adaha u xilsaaran xagga nabadgelyada waa inay sugaan oo keliya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isu soo bixi doona maalinta sabtida ah. Waxaan rabaa shirkeenna uu ku saabsan yahay oo aan rabnaa inaan la qaybsano bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ee u diyaarsan inay ka soo qayb gasho banaanbaxa, ayaan rabnaa inaan siino direction ama jihooyinka ama habraaca loo qabanayo banaanbaxa nabadeed haddii eebeedmo. Banaanbaxa wuxuu ka dhacayaa barta kulanka banaanbaxa uu ka dhacayo ee la cilaamiyey waa daljirka Daasoon. Halkaas ayaan isugu tegi doonaa. Waxaan leenahay intaanan meesha tegin waxaan ka soo dhaqaaqaynaa haddii eebeedmo aan ku kulmaynaa dhammaan maaragtay dadka ka qaybgalaya banaanbaxa qolo kasta ama gruub kasta waxaan u sameynay bar kulan ay ka soo dhaqaaqdo oo ay ku kulmaan ayna ka soo dhaqaaqaan. Number 1 waa isgoyska fagax, number 2 waa marinaayo, number 3 Sinai, number 4 kilometer 4 ama number 4 pointiga shanaad ama goobta shanaadna waa Soobe. Halkaas ayaan ka kala imaanaynaa, halkaas ayaan ka kala imaanaynaa oo aan ku kulmaynaa, kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa, u jihaysan doonaa haddii eebeedmo daljirka Daasoon, halkaas oo aan ku muujin doono dareenkeena iyo diidmada aan diidanahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee xagga doorashooyinka la geliyey dalkeena. Waxaana ku dalbanaynaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, la isku racsan yahay, la isku ogol yahay inay dhacdo oo qof kasta iska dhex arki karo oo daah furan weeye. Waxaan dalbanayna wax kale maahan. Banaanbaxu waa banaanbax nabadeed, banaanbax silmi ah. Qodobka 20-aad ee dastuurka farqooyinkiisii 1-aad iyo 2-aad ayaa kuu baneeyey qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahna wuu u baneeyey. Marka waxaa la idinka rabaa inaadan waxba burburin, inaadan rabshad samaynin, inaad si rasmi ah goobtiina isugu urursataan oo nabad ah, silmi ah, kadibna aad u jihaysataan halka aad u socotaan ayaa la rabaa. Rabshad ma jirto, waxba lama tuuriyeynayo, hub ma wadano. Keliya waxaan wadanaa boorarkaas iyo istiikaradaas ayaan wadanaa oo ka tarjumaya waxa aan rabno, aan diidanahay, aan ka soo horjeedno ay ku qoran yihiin ayaan wadanaa. Taa waa intaa la ogaadaa. Sida aad la socotaan waxaa jira taxadir xagga faafitaanka cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa jira. Iyadoo cudurka safmareenka uu jiro, ayaa haddana waxaa laga rabaa inaan banaanbax dhigno, aan samayno, oo aanan maaragtay ii sheeg xuquuqdeena aanan uga tegin, taa cagsigeedana aan iska ilaalino ama aan xakamayno faafitaanka cudurka. Guddiga abaabulka ama guddiga qabanqaabada banaanbaxa waxay sameeyeen diyaargarow aad u ballaaran oo ku saabsan xagga caafimaadka. Waxaa la diyaariyey ama qof walba laga rabaa inuu soo qaato face mask ama maskaraha wajiga
ama afka iyo sanka si aad ugu xirato inaad soo qaadato ayaa laga rabaa. Waxaa la diyaariyey goobahana lagu diyaariyey sanitizerskii gacmaha lagu dhaqanayay ee alcoholka ahaa ayaa ku diyaarsan goob walba oo shanta goobood aan soo sheegay kamid ah ayay ku diyaarsan yihiin. Marka qof walba waa inuu maaragtay ishe gacmaha iska soo dhaqaa. Waxaa jiri doona tiim ayaa jiri doona oo bahalahaas wadi doona oo dadka gacmaha ka dhaqi doona. Meelaha qaar oo daljirka ay ka mid tahayn waxaa laga sameynayaa fustooyin waaweyn oo dadku isaga dhaqi karaan si banaanbaxuna u socdo aan hawshuna maaragtay la isugu xayirmin. Haddii eebeedmo qof walba waxaa laga rabaa in uu soo xirto face maskas, gacmahana uu iska dhaqo, qofka ugu dhow oo bahashaas alkolada wado maaragtay inuu u dhaqo ayaa la rabaa. Meelaha boytiska muhiimkaana waa ka samayn doonaa insha allah. Waxaa kaloo jira oo aan rabnaa inaan dadka la wadaagno, waxaan diyaarinay transportation, ayaan diyaarinay baabuuro ama gaadiid dadka qaadi doona ayaa jira. Gudiyada loo sameeyey qaybahaas oo laga soo dhaqaaqayo ayaa runtii aad kala xiriiri doontaan. Waxaa kaloo jira xagga caafimaadkana sidoo kale waa ka taxadirnay, maadaama zaxmad weyn iyo dad badan oo meesha laga yaabay maaratay inay isugu soo baxaan oo kumanaana ah. Waxaan ka taxadirnay xagga amniga, xagga caafimaadka waa ka taxadirnay. Waxaan diyaarinay ambulances ayaa jiri doona oo haddii xaalad maaragtay caafimaad darro ama ay wax dhacaan. Inkastoo banaanbaxu ay dowladdu ogolaatay xaqna aad u leedihiin, haddana maadaama dad badan ay u sii imaanayaan ambulancesna waa ku talagalnay oo ay la socdaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad runtii. Marka taana ma aragtay isheeg, kuwaasna way jiri doonaan. Gudiga qabanqaabada ama abaabulka ayay ka si dhow uga agshaqayn doonaan haddii ay beedmo si loogu diro meeshii ay wax ka dhacaan. Ma rajaynayno runtii inay wax dhacaan, laakiin waa taxadir. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye in aan ogaano inuu yahay banaanbax silmi ah, inuu yahay banaanbax nabadeed, in dowladdu ay ogolaatay in lagaa rabo inaad soo xirato face mask, in gacmaha iska soo dhaqdo, in maxay ahayd ii sheeg aad timaado barta kulan ee xaafadaadii ama degmadaadii dadka lagu beli baa ka soo dhaqaaqayso ay ku kulmayaan, kadibna aad wajahdo haddii eebeedmo daljirka daasoon.